السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصحابتك على النجاح كجين أم بيوتي سود وادا ولا هي غمير الباجوكتين دمانتي سود وادا ما انت وحاني وضاء ألابتي مدمدوغا و ألاب يرو نجرال وح قروغا وكويا لكسميسن أيا ما انت إني سيدا و ألاب يرو نجرال وكال إسكارك ومدمدوغا كاقا عدسو كعمها لغها جلبها كل كلها ميل والبو هدا أمدوك جيران كلها كلير أيا كاليسا إن شاء الله laptops ayaa maanta in sida insha Allah waxa rajaynaya in ka faa'iideysan doontii dhamaantii soo noqdaada hada meel walba aad joogtiin laptops waa laptop yar oo najraala oo wax guriga ku yaalo oo kaliya ka sameysan marka maxaa ka fiican waxyaabo yar oo guriga ku yaalo masha Allah tabaarakallah mid madawga yarka iska qaad oo lagu yee gacmihi clean ha ku noqdaan kilkil jilbo lugo gacmo masha Allah meel walba loogu talagalay dasheenadan insha Allah qaybta dambe ka bogta videoga sidaan u sameeyay bismillaah laptop-teena mid madawga ayaan sameysanayna halkan waxa igu jira Colgate sidoo kale halkan waxa igu jira massage-ka body-ga sidoo kale halkan waxa yaala Jablin darana iyo Grislit afartaas shay oo kali ayay ka koobnaan doontaa insha Allah laptop-teena maanta sameysanayno marka ugu horeysa weel yar ayaan soo qaatay weelka ayaan waxaan ku shubaya qaanda half kid oo Grislit ah sidoo kale marka Grislit-ka ku shubay waxaan ku shubaya Colgate keni qayb kamid ah ayadana half yar ayaan ku shubaya oo badnayn qaandada afkeeda hore camal ah sidoo kale massage keni ayaan hadana ku shubaneena insha Allah asna wax yar oo qiyaas ah ayaan iska qiyaasaneena insha Allah walaalahay iska qiyaasta ani wax yar ayaan sameysanaya massage keni ayaan wax yar ku shubane oo ayagana qaanda afkeeda camal qiyaas wax walba half ayaan ka isticmaalay qaandada yarta afkeeda sidoo kale waxaan ku daray Jablin danaana ayaan ku miiray alaabta in nabcaadi maaha lagama sheekeyn karo insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah in wax badan inay tari doonto waa alaab yar oo natural ama ka fiican wixii gurigaaga yaala masha Allah mid madawga iskaga baabi'i in yar ayaan isku qasaya si fiican isku dhexgelinaa liin dhanaantii grisigeedkii masaajkii alaabtaada si fiican ayaa isku dhexgelinaya insha Allah alaabtan waa alaab loo bogay masha Allah tabaarakallah lagama sheekeyn karo hadde madmadow dhan waa isdeenaysiin madmadow meel walba uu kaaga jiro maasha Allah alaabteena markaa soo qasanay sidaas smoothka ayay noogu soo baxday marka waxa sameynaysaa wax yar ayaa kasoo darsanaysaa meeshu faraha duu madow meeshaasoo kale kaaga jiro sidaas ayaa u saarsaaraysaa markii aad saarsaartid waa ku masaajeynaysaa gacantaada kula masaajeynaysa oo kula rugaysaa adigu 3 daqiiqo camal isku masaajee oo gacantaada kula rug hadii kale waxa sameyn kartaa liin dhanaanta qolofkeeda soo qaadanaysaa waa kula rugaysaa oo kula masaajeynaysaa si fiican ayaa ula marinaysaa kabacdina 15 daqiiqo camal ayaa sugaysaa intuu in yar ka qalalaayo marka xoogaa yar qalalo waa iska dhaqaysaa kareemkaaga iska marsanaysaa maasha Allah tabaarakallah meel walba aan la marsan karaa kilkil hadhin jilib hadhin meel walba hadii umado kaaga jiro lugaha iyo gacmaha kilkilaha jilbaha meel walba umado kaaga jiro ayaa marsan kartaa sheenadan waa sheena yar oo la hubo oo la soo tijaabiyay insha Allah waxa rajaynayaa in ka faa'iideysato dootin sheenadan hadii aad muddo 1 week wadid insha Allah result ayaa iska arkaysa Ilaahay idinkiis soo noqdaada walaalahayga meel walba aad joogtiin massage-ka yarka oo ku jira boomaatada camal ah waxaan ka soo gaday farmashiga ana uga dhowdada isoo weydiinaya farmashiga ayaa lagu gadaa